ururka iskutagga horumarinta haweenka saxufiyiinta ee golweyn ayaa xalay magaalada dhuusamareeb ku qabtay tababar gabdhaha wariyaasha iyo kuwa saxaafadda ku soo biiraya lagu barayay xirfadaha fagaara ka hadalka iyo bandhigga kuwaasoo muhiim u <us> a gabdhaha wariyaasha xogayaha ururka iskutagga horumarinta gabdhaha suxufiyiinta ee golweyn faadime ciise xirsi ayaa sharaxday muhiimadda tababarkan iyo sababta ay gabdhaha ugu soo xuleen inay tahay in gabdhuhu ay awood u yeeshaan inay noqdaan kuwa isku kalsoon xiliyada fagaara ka hadalka iyo soo jeediinta ama bandhigyada waaweyn

gabdhaha saxafiyiinta ee galwaman haddaan nah nahay waa sii ballaari doonaa tobabarada aan u qabanayno gabdhaha saxufiyiinta eeubax xasan <truun> ugaas ubax heegan oo ka tirsan wasaaradda haweenkii xuquuqulinsaanka ee dowlad goboleedka galmudug ayaa bogaadisay tobabarkan ku saabsan in gabdhaha lagu baro fagaadaka hadalka ayna ka wasaarad ahaan soo dhaweynayaan ruun iyo tiimka ay hogaaminayso shaqo fiicanay haayaan waa ku boorinaynaa waa ku dhiiragelinaynaa gabdhaha hadda soo baxayanarn maadaama ayaansoo saqey waxaa la rabaa in ay bartaan ayagana fagaarkahadalka geesinimada waxaasoo dhan waxaalagu barankara waa shaqadag ariyo habeen in meel kastoo lagaaga baahanyah aadtagtid shaqada kasoo qabatid adigana aad dadaashido aad kliya aad sugi shaq lagaaga yeera aad la timaadid aabuuraadigligaad lahayn aabuur waay وحد سجى سا سنة كمر المال الوجود دراء يرى إن تاسنا مكو أنفع إيشو قبل آخر سكبادية قريدة بادية وحبرشة بادية سيدوك لا كلن كان واحد كسر قيب جلية حبنا كتر سن برلمان كدولة جولات كجيل مدق <applause> أي كم تهاي قدومية حقوق الإنسان كبرلمان كدولة جولات كجيل مدق مرو فرحية يحل بعند عباد يوسف وحين ما دش كلها اللي نقبلها يجو كبر يقبلها سحذين تا إن أي برتان فجارك هذا الكا arimaha haweenka iy xaquuqulisaanka waaba aqadaydii waxaad galabtay igu yeerteen gutim ar waaaleyay soo dhawaada ooyo dadaalku waa intaas oo loogasii dhowaado isxilqaamkuna qofku inuu qof sugo waxaa ka macno badan inuu asagu naftiisa la sheekaysto oo naftaada maxaa ku hormarin kartaa dhao waaanisleyaymeesan waaa ka muuqdasiaam dadaal isku taxallujin miraheedana way imaan doonaan insha allah wixii ilaahay subxaana qaadirkaa u qadaro oo maanta ay noogu horeyso ana xildhibaanadeeda iyo si gabdhaha ay soo abaabuleen o fadhiisteen u habeysteen oo ka fekarayaan iny mustaqbalka soomaaliya ama galmudug ay hogaamiyaan horta wan ku mahad celinna marka hore marka labaad waxaa la rabaa in aan xiiday dadka masaakiinta ah يعوريانك أه أغونت أه مرست أه مالك سجوغن وهذا الشان أنا الصومان الشبع للتي في موضشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان ميغا بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه وهذا البلاشة البلاجه